waxaa maanta si rasmiya magaalada hargeysa caasimadda soomaaliland laga xusay maalinta malaariyada dunida ama maalinta kaneecada adduunka. munaasabad kooban oo ku qabsootay mid ka mid a howlasha oo bilaysan hotel maasuur ayaa waxaa ka soo qaybgalay mas-uuliyiin ka kala socday hay-adaha ay wadashaqeynta dhow leeyihiin wasaaradda horumarinta caafimaadka ee soomaaliland, mas-uuliyiin ka socday wasaaradda caafimaadka, ardayda wax ka barata kuliyadaha caafimaadka ee magaalada hargeysa, iyo marti sharaf aad u ballaadhan. waxaa ugu horeynba madashani ka hadlay cabdikariin muuse oo ka socday hay-adda dhamaliyahojo, iyo axmed maxamed mustafa oo ka socda hay-adda yuunisef oo ka mid ah hay-adaha ay wada shaqeynta dhow leeyihiin wasaaradda horumarinta caafimaadka ee somaliland. dalka somaliland markaasi guud ahaan inuu meel walba uu ka socdo oo uu yahay xanuun integrated-a oo primary health care-ka markaasi la shaqeeya, taasina macnaheedu yahay in qayb kasta oo caafimaadka ka shaqeysa ama xarun kasta oo caafimaad oo ka furan gobolka ama degmada inuu markaasi malaariya dawadeeda iyo baaritaankeeda uu yaallo. marka anigoo ka faa'iidaysanaya waqtigan aynu joogno, messagekan dirayaa wuxuu yahay laba mid. waxa weeyaane shaqaalaha caafimaadka iyo markaasi ardayda caafimaadka markaasi barata labadaba inay markaasi ay ka warhayaan xanuunka duumadu culayskiisaasi mamantaka sii yaraanayaa in halkiisaasi lagu sii hayo. ujeeddada ugu weynee loo sameeyaana ay tahay sidii kor loogu qaadi lahaa fahamka iyo garashada mujtamaceennu uu yaqaano xanuunka duumada, isla markaana dowladda laga helo ballanqaad ay ku hogaaminayso sidii loo gaari lahaa xakinta iyo dabargoynta cudurka duumada. sanadkan halkudhegga la isticmaalay adduunka oo dhan laisla qaatay waxa weeyaan aniga iga bilaabataa dabargoynta cudurka duumadu. maxaa looga jeedaa? waxaa looga jeedaa haddaynaan dhammaan ka qayb gelin oo qof waliba kaalin buu leeyahay kaalintiisa aanu qaban, suuragal noqon mayso in cid keliya ay tiraahdo tago iyo daawada ayaayaguramihiila. waxaanu wasaar ahaan iyo kula mataan banaan bulshada in qof waliba uu qaato waajibaadkiisa waxaa isaguna halkaasi ka hadlay doctor Bashiir Cabdi Saleebaan oo ka mid a dhakhaatiirta waaweyn ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland oo ku hadlayay afka mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta caafimaadka oo isaguna ka sheekeeyey dadaalada soo galeen sida xanuunkan uga dabargeli lahaa dhammaan badeegaanada Soomaaliland laga qaado duumada. markaa maanta taasin u joognaa xuskan iminka waa sanadkii 17-aad ee la xusayo. wuxuu ka soo jeedaa 2000 shir lagu qabtay magaalada Abidjan la yidhaahdo, taasoo beriga loogu magac daray dib u riix duumada. marka dib baa loo riixay oo weli weyn dee markaba riixaysa, laakiin imika waxaa la doonayaa in la cidhib tiro eber laga dhigo. waxaana ka mid a waxyaalaha soo dedejinaya tallaalkii imika laga sheekeynayay Malawi iyo Kenya iyo meelaha ka socda. hadduu kaas hirgalo markaa waxaynu gaadhaynaa toddobadaas. intaasaan kusoo koobayaa fariintii waxaa maanta si rasmi magaalada Hargeysa caasimadda Soomaaliland laga xusay xuska maalinta dabargoynta cudurka duumada oo dadweynaha dhan 3-ka bisha Abriil laga xuso. Soomaalilandna waxaa ka mid noqotay wadamada xusay xuska cudurka duumada dabargoynta. waxaa la qamacriyay sawir qaadista Raadiyo Madani Telefishinka Badda.